heer aan awoodiba waayey inaan xagga kamarada usoo dhaqaaqo aan xagga usoo dhaqaaqo. Kadib markii dib waa shakiyey caqligan yari rogay waan tashaday waxaan ogaanay hadhe ila dhibaato kale kuma haystee maxay dhibaatadan noqon kartaa. Nafti waxay isugu hadal waxaan isugu geystay oo aan niyadeydii isugu timi in gaabisan laygu xidhay. Dabqadan muujinayayo daacad baanu qosle may dareensan tihiin. Ruux hadduu shay ku dadaalo daacad kugu shaqeeyo uurkoo looga duceeyo dibnaha sheega yaqaanay anagaana daboolno libintooda daha ka saarnay sirta aan kaa dabageeya daryeelka iga muuqda radis baa ka dambeysay. Randis dental clinic waa laba qaybood oo kugu kala yaala gobolka Togdheer iyo Marwada Jeex. Qaybteeda burca waxay kugu taalaa deere barigeeda kasoo horjeedka farmasiga indhaha ee Shifo. Qaybteeda Hargeysa waxay kugu taalaa xaafadda Fakinka kasoo horjeedka Silmoogi hore ee Hargeysa. Dalcadda laga koro idaacadda waxay isku sakad yihiin Alxayaad Radiology. Randis dental clinic waxay ku sameysay qiimo dhimis 140 taasoo ku sahlaysa adeegyada ilkaha aad uga baahan tahay oo dhan. Qof kastaana uu awoodo inuu baahidiisa si fudud uga fashan karo. Haddaba soo dhow macmiil. Faahfaahin intaa dhimana kala xidhiid lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhabar asxaabta qaaliga dunida dacalada ku nool waa group rooqeed la kiyaha asxaabta qaaliga soo dhowada meel kasta dunida dacalada ka joogtaan. Asxaabta qaaliga maanta waxaan doonayaa arrin ii khaasa oo tiraba laba jeer imika adigu bilihii u dambeeyay aniga haystay inaan idinka warramo. Marka hore waxa isla rabnaanta ka bacad ka dhigatay laakiin si maadaama aanay wax saa u sii dadkana wax degniin u noqon kara anigana inaan dadka la wadaago aan jeclaystay. Maadaama ila noqotay saa darteed ayaan waxaan ugu talagalay maanta inaan idin soo bandhigo arrinta iyada ah. Had iyo goraale waa ogtihiino dadka caanka dhibaatadoodu way iska badan tahay. Waana dad isha inta badan isha lagu hayo oo indhaha lagu hayo oo dadka muraayad ka hor muuqata ah oo macnihii siiba qoladeeda jalaayaasha waxa weeye qolada wax lasoo dhex marin kara si wacyigelinta oo kale waxyaabahaas ay dadku iska dhex arkayaan oo kale marka indhahana aada loogu hayo. Waxaan muddooy hortay marka hore shaqadan aan hayo ee aan qabto sida riwaayadaha ama filimaanta ama inaan YouTube kasoo muuqdo waa shaqo aniga hobigeyga oo aan jeclahay. Shaqo hobigeyga maadaama ay tahayna waxa aan ku raaxaysan jiray inaan shaqada iyada aan qabto oo waxaan kugu yidhi aan mar walba waxaan kugu yidhi soo bandhigo hadday riwaayad noqoto hadday waxaan kugu yidhi hadday sheekooyin noqoto hadday freedom waxaan isku arkay riwaayado fara badan intaan qoray ayaan riwaayadihii waxaan isku arkay inaan gaabiska ahay oo aanan duubaynin muuqaaladii inaanan duubaynin markii dambe haddana reaction iyo waxyaabo waxaan kusoo daray kasii fudud oo sida halkan fadhiga oo kale lagu duubi karo markan reactionkii iyo waxyaabihiina haddana waxaan arkay inaanan duubi karayn nafsad ahaan waan jeclahay laakiinse waxaan arkay inaan qabto aanan u baahnayn anigoo wax shaqa wax xawla wax dhibaata wax rabasha inta midna aanan macnihii ahaan ay haysan ayaa ihiin haddana waxaan diidayaa inaan kamarad door fadhiisto inaan shaqeeyaba inaan wax qabtaba ayaan diidayaa marka muddada fara badan isku arkay in doora aan aadkeysanayay oo aan hortay muddo dhowr biloodina ay idiisu jiitamaysay waxyaaba yar oo nafta sheeki gelin karaana oo aan arkay oo aan isirinio maxaa kayara siyaam garanaysaa markii dambe amar xaasil waxa aan go'aansaday qofku hadduu xanuun uu qabo naftiisa ahaan uu xanuun qabo dhakhtarku tagaa uu shay baadhaa weyn ogaado halka laga hayo anigu meel walba gurbaan ka ahaa caafimaadkaygu taam maanta haddii wax kale lay diro maantaba waa ku maqnaanayaa laakiinse shaqadayda iyo inaan media soo fadhiisto oo keliya baa adkaatay wax badan markii ay soo jiitantay oo waxaan kugu yidhi hawlihii ay in badan ismadaxa ishaysteen oo aniguna aan dareemayo xagga kamarada inaan hor fadhiistay dadka inaan la hadlo oo keliya in layga haysto wax kale oo dhan adduunyada haddii la yidhaaha qabo aan qabanayo waxaan samayn jiray gabaygii waxaan noloshayda wax noqotay seer kale wax iska seer kaleho horta jawi ahaan iyo jawi ahaan marka la eego wax allaale wax dhibaato aan qabi ma jirin xataa murugo xataa haddaan isku yara arki lahaa waxbay ahaan lahayd xataa murugo ma qabin waan iska faraxsanay jawigeyga iska geystaytaa marka aan waxaan kuli soo kaca gaadhigeygan iska xaysanay suuqaan iska qabanaya asxaabtaan iskala soo baashaalaya jawigan ku jira kaala arag
لكن سمر الله على مرك أنس إلى هذا حق الشغلة يوتيوب كأرقى ويوتيوب كتقوى هذا بيد باتو إيمانس إسكير الصحة هذا بالقمن دون تاع مرك السوق قبل كبار ده أحبه سمين قشافة هذا حرته كومة دويسنة تبكى إمك الجلي أنت تبكى وير ترتدي نعسكير واحد وسكب مالا يعني هذا أردت هبلو تك ومر مر وما نفتي ذيك اللي عن كريم بوايب أدون كي مكاي نشوف نو حرب ووي ويكسروبان سحر كا أما بشيطان كا أما إيشا وحواس لو نوع بيو كلا بحان ما قرتي بدو من قفك اللي قد ليو بدو من قفك نلاش اللي قلت ليو من نوع مد شغل أيو حاجة بس لا جحر ليو وأنا شغدي مقرن سجابس وأنا جابس أنا أول بحاجة جابس على جحر هذا يدك أفكين واحد أنت قارن كرتوا فهنتي معني حاجة شغدي ما كجابني أنا كشكي يعني أرمى جابس على جحر مقرن كنت بتبعتنا وحكي فكري نور دكتور كواحد يحنم كهيو تلاس كشيء بارد بلد القرآن كناس كشيء بارد كهذا سيدرني مركو خرابة أنو همين كي هدي جادو هذا سيحنا يو واحد ترتا قرانه لجوس سيحته وما سكتش عليه بقران لا قران كأنشته الباب مارك وجود ما يسوح عليه بسنا كسوح له وحياه ما سكتها برا نبى نلاش هذا نفط قران كما دفسانه سو وابا سكت راح يسنا ساو والشي خير أفريقانه هو قران كسيرو معانو آخرين أدو دقيسته إن يلك بالهدنا بال وحاك شك سنتي ولاد ولاد ما دتك مركا انا وفا مصب انا متي كره مركا راش او حياته انت تاغو ميل دد لو عراشينيو ما دخ ددك ايغ سو خوميا اما ددكي با ولا غري ميل سو دغه واخ اسك اوري دغ راس ادانا شي بار بار سوداي بوك تاريخي بون اوين لي سو دغ راس مركا اروي لا يحس كورني هذا ربع جوهلستي دي لي مغرسه مركا وداتكي بان لعق بدن كو كريستو انو غرغ ايغو يما دغاد نور قبطي hataa in gaariga ku doono leeymo oo waxa ay baan garay oo dibsani gaadina oo aanu qabtay maxaa haato in wadaadkiina qalac qaliyan si bal ugu halay guriga abu amaro haasil quraanka uu markuu ugu akhriyay oo uu quraanka u dhigisan jiray quraankii deeb oo dhaqaaq waa aan dirta ayuhu nooc wax dir shaydaan lagu baaleeyo mid kasto waa liqaya idigu cilmi gan aag ahaan dir idibaysa ma jirto qadmuun iyo udgoon iyo waxay doontaa noqoto aniga agteeda wax maxrabashay igu ma hayso markuu wadaadkii todoba cishaan balansanayn lag xogayn oo ku shini todoba cishaan markan dirihii iyo quraanka iyo wax walba ay naftu waxay ugu toonaa iska fasax wadaadka waxa ma jiraan adigu baa magaran sal dhigay magaratay marka wax yar jirta wax yaro layna aan la oran karin wax yar layna aan la oran karin magnada dadka hadii goor baabuurta kaxeyba garanay deelkooga dabka u tuuro deelkoogu oo kala dhig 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 sal ugu qabanayay ba jira oo wixii markuu igu qabtay u dareemay inay wax jiraan u dareemay oo u jigaan la imi iyo magaratay inkastoo waxa xanuun buu yaraa moogto markii hararahayga dad baa fadhiin arroon aabtu ah iyo waxa isaas kale yahay waxa la guurba halkan maana waxa ku waran dhigana dhiganay maayba la guuray dadu laba qof faseeyay halka garabkaagana hooyadii baa sanu kale u soo foortay ma garatay marka xanuunka baa halka xitaa markaan dareemay iska dhufo waan isri laakiin waxa liidada ku soo dhacay hooyadii baa sanu kale igu soo foortay ma garanaysa hadaan is dhufto aadna waxa xanuun badnaa moogto hadaan is dhufto arman hooyadii inaan wax gaarsiiyo kala magranas ay niday ga soo dhacday waa adkayst hooyina sarweeyga kiciyay oo way eegisi moogti dhufashadana di xoog baa loo baahay qof space dhawna hooyadii way jirtay marka waa adkaystay adu waxyaabo aan imika xasuustana waa ku hadlay wax lay sheegana waa ku hadlay marka kadib dibadna wadaadkii amro xasil markii wixii dhacay wuxuu igu yiri masaasan
waxaan kaaga diraa oo aan amgaraansa kaaga diraa mise hortimaaliti koobaad wuxuu ugu yiri niyo ee midna ku sheega suuragal midas waxa weeye dad ehelkaaga iyo dad asxaabtaada ay noqon karaan waxaan garatay markii af saddex isha quraanka waxba lagu akhriyay dhaqaaq way ay ugu yiri hadii qoraal saxirka dadka ku dhadhow sameeyaan way iskiijiyaan oo isma fashilin karo qof aad hebel u garanaysa uu iskiijinaya ma garanaysa oo kala ma garanaysa marka dadka weyn wadanay buu garanaysa markii dambe waxa uu yiri niyo waxaan kaaga shakisanay waxay la tahay in dad ehelka ay waxba nacas ay ma garanaysa marka waa in lagu sheegaa doonaysa in laga qariyaa doonaysa labadaba dadba sameeyay buu garanaysa markii hore ku balanay ma garanaysa marka waxa ku balanay inaan u sheegin ad allaale ciday noqoto inuu is inay sheegin oo dee niyow xilligan cuqdad iyo malaayadda lagama bixi kara ma garanaysa in niyaddu qofkii xitaa markasta aragto si kasta xitaa hadaa iska cafiso markaad aragto qub niyaddu kaaga soo dhacay oo isbedelaysa maskaxdeedu kuwa faa'iidaysanay markaas aad darteed inaad ogaan buu iska dhufleyso oo ma garanaysa aniguna jawiyada cakirinba waa nacabayba wax ku uri yaana lay sheegin amar xaasil malab iyo waxyaabo wixii waan iska wada isticmaalay dabeedna maalintii toddobaad anigu waxbana aan aaday isbedelin oo siday un magaranaysaa yara ah maalintii toddobaad waxaan ku fakaray hal waxoo mar aan dhaweyn igu soo biiray labaad garanaysaa meelaha garanaysaa lagaa soo galay magaranaysaa mar aan dhaweyn igu soo biiray inaan wadaadka la wadaago had iyo gooraale freshkayga ama sariirtayda markaan kasoo degayo dhulka markaan taabto ugu dhagaa dac dab baa naga dhex boodaa naga dhulka haddii anoo sariirteeda in dooro ku jiifo uu qofii yimada gacanta soo qabto ama waxaan ku ogaaday maalinta koowaad dukaankan uga dirsaday midron adeer waxa wuxuu dukaanka uga dirsaday markaan dukaanka wax uga dirsado ii keenay markaan sidaa sir uga qaado ayaa dab naga dhex booday guriga leerku dansanaa iska mugdumugdub aha waan dareemay magaranaysa dhagga dab baa naga dhex booday waa maalintii koowaad ifa aan dareemo waxaas kadib kiira big buu yidhi moogtay big markuu yidhi anigu qoleed waa shakiyey war isku maydaan dhegini light baharahay ka eegay waa shakiyey wax la yidhi ma yaalaan sariirtaydan iska hurtay kadib waan kasoo dabacararay maxaa kugu dhacay weydii baan si intaad idigu sheegin magaranaysa ayuu dee kugu raacin haddaad u sheegtay wuxuu igu yidhi light ba inaga dhex baxay light ba inaga dhex booday anigu isku dhigin waa yaaba maalintaasaan maalintaa wixii ka dambeeyana caada ii noqotay flashka markaa kasoo degayo dhulku dhaa isku dhignaa dhagagaga dhimbiila uun waa iskala qabsaday markaa maalintan toddobaad ay wadaad ku tegi doonaan u sheeg mucjisadu bartay ka dhacday haadhe xitaa markii deelkool lagu qabtay wixii aan ku hadlay waaba garanayaabe wax saas usii weyma kumaba hadale haadhe waxnagamaba saa igama dhaxalinbe wadaadka qolis uu iga daayay wuxuu diiday inay dad wixii iga dhaxadlaan si kale islaha uga kaxay oo anigii diiday in lay sheego qofka dee magaranaysa wixii haddii wax lay qabtay haddii kaleba in lay sheego qofka uu yahay magaranaysa marka haddii waxa lagu sii hayo qofkuu sheegaya moogta hebel baan ahaa aynkaa magaranaysa saa darteed wax kale u ereegsanay waxa uu yidhi waxyaaba maalintaasaan dabeedna niyadda waxay iga soo dhacday inaan u sheego leerkaas waa moo dhici karta bu guuri waxaan ku yihi ta halkaa ii fadhi leelka gurigaan baktiyey furaashkaygaan ku seexday waan galgasha waxbaan ku yara daadaawada cabaaras noqo markaa uu ii fadhi halkan ii fadhiyaa waan soo degay ilaahayna way gureeyey waa bil rabadaan been ma idii sheegay dhax dabkii baa dhulkii ka booday may horta marka hore leelku ma dansanayn si degdega u tusbaan islahaa ma garanaysaa leerku ma dansanayn dhac adigoo qulu maqlay uu ka shakiyey anna waxaan ogaaday leerku inuu daaran yahay oo aanay dabkii dhacayn ma garanaysaa gurigaan daahaydiiyo xibisii daayay waa ku noqday furaashka dhardhac waa ku sameeyey markii labaadna ilaahay way gu guuleeyey dhac kadib markaasuu fakaray mar waxaan u malinayaa weliba labada jeer mar ahaan inuu qur-aan akhriyaya isagu oo haddana way dhacda marka markiid wuxuu uri akhrisaad quraanka saddexda qulwan aan akhristay waan galgashay waan sameeyey waan soo degay dabkii waa lawaa aniga caqligeygii geli weyday waan la soo macaamilo waa la noolaa waxaan ahay inay si deg dega haadhe
لو هاي تبكي وقاعده وهاي مكرنس وكل نقضي واسمي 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 وران كلا آخر سنة واسود تجي نك مرك أنت هاس يقول دعدي ترى بشن تيربنت شابي واي وح علاقة بسطي عادي موقف عريانه فريدة هادو يستاهو بقول تيربو فري سنة يا كعيا جي إيجي مقرن سنة عارف ماقام ساس خلي يقول نقط لو تيربنت كوي العلي أنا قرن آخر سنة ما قرت وحيرت سيدي بي إجا جت كين وان دهنا واحد جاب قلب كي جيو لسك إلى هيا بكوكيني هم بدون مال كل ما أنا شكو سو ريجو قل كي أنا سكها كي وانا يسافر استمان تلوي تحمى صوتوي مركا نيو خول حس أيان هرت كو مغلا إنك استو خول كار الله بعد أي دير تهاوش حس لكن سو خول ربنا تدي حضر لقها اللي كرمها سأدق بانيه دقها ليا and أي دير ريدو تاسي يدو وح أنا جي قصيوي مغرنسا لكن سو يقول ياب كبدنا يدو حي حي تهاده تن أوداد كبر كده ما هو إيش كذا نقول مرة تلاقي كوف كده جاي ما يبيقولي مركها وح إلى النقطة وح كوري مركها وح أجهدي أنا حق قصدي هذا مركو ليه كسا إسكت هاي قرآن كسكت هاي إن جاب صلى الله وحده أشغل اللي جت وجيه معني اللي جابي ما قرأت تتكسمي نفس إيش يقول aan isiga kala baxay hadalkiisa ama uu ii sheegay agagaarka hadaba waa yahay ma wax hooyay waxa uu iska caadiyay aan adduunka qofka muuminka baa lagu dhibaa waxa uu si weyn ba maahay waxa aan barnaamijkan inaan idin la wadaago hortay hadal ee hadal noocan hore gameedan baran laakiin inaan idin la wadaago waxa rasmi u noqotay ama ba khaas ay u noqotay waxan is iri wardad kale oo farabadan ba jira marka haday isku arkaan waxaan kale imika jawiga aan ku jiro iyo san shaqada u xiseenay ee sayd hore ah isla marka u xiseenay marka wixii way iska bedeleen ma garatay marka hadii lacalaad waxaan kale isku aragto dhaqtarka boo tikna haday xanuun isku arno isoo sheebaadna inaad quraanka isku sheebaadana wax dhub waxa u weyn maaha oo isku eegto ma garatay oo naftaada eegto marka jirkaaga kale oo dhameed uu ku caafimaado imika qofku hadii imka muddo ay digir joogto jeekin baa soo maraysa dhaqtarka xasan sabab caafimaadkaaga niyo maxuu ku soo tur xanuun ku soo galay magaranaysa laakiin tan way wacan tahay marka asxaabta qaaliga waxaan maanta idin la wadaagay barnaamijkan inaad idinku ku taalo soo qaadataan iyo inaad ogaataan waxa aan ku maqnaa ma garatay arinta kale inoo weheliisan rubadaanta ka bacdi baa insha Allah aan si ballaaran idin ka hadli doona labada taasaba igu dhib badan oo taasi waa wax ilaa hoojiyey moys anaysa laakiin aniga sayda kale caafimaadkayga jawigeega farxadayda uu xubo waa nadiif weeyii oo waxa ku aad baan faraxsanahay oo jawigeegu habu yahay maadaama farxad ee maxaa tahay uu isu noqday jawigeega hore xiiseyntay xiiseynta uu inaan shaqeeyo ahayd umba kaliya iga maqnay laakiin sidoo kale mar walba habu baan waa asxaabteyda la baashaalay waxa ku bar ismaana taageen magartan marka saabt qaaliga barnaamijkan waxaan idinku talagalay maanta inaan idin sheego waxa aan ku maqnaa intaas aan u weeyahay wasalaamu calaykum raxmatullaahi wa barakaatuh